waxaan garaar gelinayaa inaanu caawa habeenimadii nimid. Go'aanka iyagu wuxuu ahaa inaanu maalin nimaadno, laakiin doodii aad idaacadda ka maqlayseen baa wakhtigaa naga qaaday. Dooddaasina muhiim bay ahayd. Aad iyo aad baan uga raali gelinaynaa inuu habeenimadii nimid. Raaligelintaa kadib waxaan maqlayaa waxaa la yidhi Muuse Ibn Maaya Hawd, waanu isu keenaa qoor ninka waxaa yidhi waa warmooge dal iyo dad hore ma yaqaan. Ninka ereygaa ku faanay dal iyo dad midna garan maayo. Allahay muxuu ku been sheegay kaa intaa u dhaafi maayo. Waxaan soo gudbayaa gobolka Hawd. Aad iyo aad baan ugu tirsanaa taageeradiina. Waanay naga dhahaysay, waanayna isku lahayn, waanayna isu maqnayn. Dhallinyarada waxaa lagu yidhi rumaysatay, waxaan leeyahay waynu isu maqnayn. Dadkii taa lagu oran lahaana isma dhihin. Anigana erigaasi ma qabto, balaygubadana ma qabto, laakiin nimaan aqoon lahayn baa yidhi oo ka daba tegi maayo. Tartanka Hawd waxaan ka ogolahay laba nin unbaa igula tartami kara. Hawd laba qof unbaa igula tartami kara, rag iyo dumarba. Qof waa inuu yahay reer Hawd, ninka madaxweynenimada u taagana tartamaya, kaas wuu igula tartami karaa. Maanta nin reer Hawd ama gabar reer Hawd imay madaxweyne u taagan tahay, miyay sharaxan tahay? Qof reer Hawd miyuu sharaxan yahay? Boorka ka jafo wixii kale iska taga. Waxaa kaloo igula tartami kara gobolka Hawd nin halisi ayaa sanam soo maray. Ninkaasi caawi buu sharaxay in ayaa sanam cudu doolaha ahaadee qurba joogo u dhaqaaq iska tagne. Nin kaloo gobolka Hawd igula tartamayaa ma jiro. Ragga qaarkii runtii waan uga haweynaa inay dabagalaan ragga qaarkii murashaxa wadan, inay ragga qaarkii dabagalaan oo ay yidhaahdaan waan dhisaynaa ragaanu aad isu dhaqaana oo reer Hawd ah, oo aqoontooda iyo khibraddoodaba aad iyo aad aan u qadarinayay. Waan garan waayey halka iska qiimo rideen markay dabagaleen nin aanay sagaal goor ka aqoon badan ka way aragsan yihiin. Garan maayo waxa ku dhacay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa wixii fariinada furteen waa noo gutan tahay. Inshaa Allaahu halkana maynu isu iman doonaa. Reer Hawd iyo anaguna isku reer Hawd baanu nahay. Labadii qof ee igula tirtami lahaa caawa midda ma sharaxana. Dhallinyaradan u sheegayaa nin asanama ayuu baa Hawd garan karaa, ma sharaxana caawa. Kan reer Hawd waa isku qabsan lahay, isna ma sharaxana. Dhallinyaro ay waayo cidda kala sharaxanay hawlgal igu imanaysa. Wixii aan nafarteen waa qaadanay. Anigu ma ihi qofkii loo canaano lahaa ama loo tilmaami lahaa ama loo odhan lahaa Hawd ogow. Dhallinyaradii halka ka hadlaysay baan u sheegaya. Su'aalo waan dirayaa. musharaxa wadani goormaa baligooda ugu horreysay? Markuu taa sheegaaba inuu codka qiimayn doonaa ay cid la siinayo. Anigu baligood leh oo aan barkadi ka qodnayn oo aan dergadi ka dhisnayn oo sudii dhulka halkaa tahay ayaa geel ku raac jiray. Maalmihii barkadii horeysay la qoday ayaa lagu murmaayay alloo naxariista cagadabli ay joogeenna caruusii halkan ay taagnayd baan odayaasha murmisa ay taagnaa. Sagaal iyo kontonkii Ingiriis baa joogay. Intii taa kadambaysana waa joogay. Dhallinyarada 30 jirka ama 40 jirka caaway dardaarayso balagooda aniga ii dardaari maysaan. Xasan Bidaar
wuxuu yiri markaad laba gabood geysa balan cabare gabood xagga u soo dir xasarow waxaa ka soo bilaabayaa wax sii tahawd kaabadda qolqolka madoobe markaasaynu galbeed jeedsanaynaa iyadaa inoo bara kaabadda qolqolka madoobe ka bilaabaynaa deetana abtiyaashay baan u jeedinayaa xasarow labadaas halkaa kaabada qolmada laga bilaabaya si ay low lafta iyo balacbaray waxaan iska dhaaf kuwan iska ay low baan kuuli horta dhallinyaradu ma garanayaan kaabada qolqolkamada halkay ku taallo miyaa garanaysaa kaamtuug baa u taqaanay kaamtuug baa u taqaanay halkaa yaragsa waa u taqaanay kaabada ka sugaysa way qolqolka madoobe afar kaabadood baa lagu yaala oo ingiriiska tegay intii aanay magaalooyinka noqon gumar un baana garanayna gumar un baa garanaya oo dhisan anugu gumar iyo salaxre labada waa ku garaadsaday iyo fara weyne waxaan ka odhan waa shalay iyadoo kaynaanu geel ku raaci jirin markaa qolada wadariya tartan qolada wadariya tartamaysa labada reer hawada ee ugu burtuurka badan jawaangoorda buu tegayey waa cabdilqaadir jirde iyo cabdi xaybe labada waxaan ku tartamaynaa cabdiqaadir jirde horta waa reer magaal isagu halkan umuu soo baxeen waxaanu ku tartamaynaa kaybaha iyo bareegta abtirsiintooda kumaar iyo dargadahana tii kuway ahayd kiintaa iga badayaa unbaa iga qaadaya ee cabdi haybana suugiisi waa haunbu imikeenna soo galaye berigii hore maysagaa miyiga way soo bixi jiray cabdi haybe marka waxaan doonayaa waxaan ku soo gabagabaynayaa erayga laydhaa waa la yaabay marka erayga la soo qaaday laydhaa wuxuu yidhi waa iman maayo erayga waa la yaabay dad iyo dabtoon ma yaqaaninka waxaa yidhi intaasaan ku dhaafayaa waa inagoo nabada iyo marar dambe wixii farinaha waa qaadanay.